guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee sodma waxa uu kulan deg dega -deg kula qaatay xubno ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimmada midowda jaamacadaha bangiyada rugta ganacsiga iyo -e mas-uuliyiin kale waxaana looga warbixiyey cabsi xooggan oo laga qabo in guud ahaan waddanka ka do-o roob xooggan maalmaha ina soo aadan oo ka badan caddaddii la sugayey taas oo ka dhalan karta fatahaado iyodaadad kulanka ayaa looga hadlay in culimmada ay ka qayb qaataan sii faafinta wararka roobabkan si bulshada ay u taxadarto in ganacsatada ay caddeeyaan waxa ay heli karaan ee gobolada dalka iyo caasimadda u yaal si haddii ay dhacaan dhacdooyinkan bulshada lagu gurmado in la aruuriyo qaaraan si isku tashi loo muujiyo shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo guddigan ayaa shacabka soomaaliyeed loogu baaqay inay feejignaadaan taxadar dheeri ahna ka muujiyaan roobabkan oo aada u xoog badan kana xajmi badan kuwii hore lagana fogaado goobaha biyomareennada ah sidoo kalena loo baahan yahay in dhacdooyinka noocan oo kale ah si looga gaashaanto loo baahan yahay iskutashi sheekh cali wejiis oo ka mid a culimmada soomaaliyeed guddigana qayb ka ahaa ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in la taxadaro naaaaaiguddi ka socda dhammaan qaybaha bulshada ugu firfircoon oo runtii ee gacan weyn ka geysta markastaba dhibaatooyinka dalkan ka dhaca iyo azamaadkiisa oo isugu jira abcaan hay-adda sodma gudoomiyaha ka yahay ustaad maxamuud macalin cabdulle iyo guddiga la shaqeeya oo aqoonyahanka oo waxtirka ah ayaamaanta wxay shirna ugu qabteen shir isugu nimid xarunta odma ee hay-adda eka hortaga aazamaadka ama kawaaridta iyo musiibooyinka maarinteeda u xil saaran heer qaran waxaana laysla falanqiyay runtii si baraatikaana injineerada hay-adu ay noo tuseyn indhaha aan saarnay khatarta weyn ee daadadka iyo roobabka mahigaanka ah ee soo socda bulshada soomaaliyeed ay gelin karaan oo khatarta ah oo aad u culus oo runtii haddii aan laga tabaabushaysan dhibaato aad u weyn ay ka imaan karto

beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyaga laftoodu gacan siiyo hay-adda aan rajaynayna laakiin maadaama khatartaas ay soo dhowdahay in ay juhuuddooda laalaabaan laakiin ka hor waxaan maanta go'aansana innagu bulshada soomaaliyeed haddaan nahay qaybaha bulshada ugu maaragtay waxtarkaa ho dhan in ay ka iska kaashadaan e in ay soomaalida ay isku tashato oo qorsho istraatiijiya oo aad u ballaaran oo mar kastaba ka hortaga ayaa ka khayr badan eemaarata ka dabataga waxaa la yidhaahdaa alwaqaayatu khayru min alcilaaj in xataa waa qaacida tibiya waay waa qaacida ijtimaaciya waa qaacida marata dhammaan nolosha o dhan khusaysa in laga hortago oo laga dhowrsado hatarta ama la maareeyo intaysan dhicin ka hora waxay ka khayr badan tahay in laga daba tago oo marka mark waxyeeladu dhacaan kabacdi eela maareeyo marka si aysan arintaasu marka dhibaatada weyn ka imaan karto aysan ummaddan soomaaliyeed u halakayn waxaa laysla go'aansaday in la dejiye qorshe istraatiijiya oo dawladda iyo shacabka soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba laysugu wada tago bulshada oo dhanna ay ka qayb qaadato waxaana ka dalbannay gudoomiyaha ustaad maxamuud macalin iyo gudigiisa la shaqeeyaba inay mujtamaca qaybihiisa kala duwan inay fadhiya noo qabtaan oo bangiyada iyo aqoon-yahanka iyo jaamacaadka iyo ganacsatada kurfa tijaariya iyo ururada haweenka dhallinyarada culammaa udiinka dhammaan dad nukhba ah in hay-adu ay gogol u dhigto oo la qorsheeyo qorshe istraatijiya oo dhammaan bulshada soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayso khatartan runta aad u khatara oo hadday dhacdo aan laga badbaadayn waxaan ognahay magaaladan xamar afartan iyo san daqiiqo kalee roob da'ay ayaa intaasoo qofoodu ku dhimatay int boqolaal maarata gury iyo buushasdadeganayna dhibaato weynaa soo gaartay haddii marka roob mahigaana u doo oo mimitr iyommitr ka badan da'aaya a waxaa la ogyahay inuu marka wafayaadka iyo burburka u dhibaato badan keeni doono waxaa ka dhacay dirna libiya waan arkaynay oo weliba dhul saxara ah oo biyaha aad u laqaya marka soomaaliya waa u nugusha aitaasyada guryaha soomaaliyeedoo magaalada muqdishuna intoodaba gurya waau badanyihiin tnard hore lagu dhisayo ataa ayagaaba khatar gelinaa dadnool ina kusoo dumaana ku baabaaan dadku sida adaba darna ka dhacday marka waxaan marka kule ummada soomaaliyeed meel kastaba uga baaynaa ina alla ayadoo khidaabaadka iyo baqaydu a gadaal ka iman doonaan lakiin inaan maanta u sheegno inay isu diyaariyaan in qorshahaas la keeni doonotratjiga oohd a horkacayso iyo gudiyada la shaqaynayo mutadawcinta ah oobangiyada iyo ganacsatada iyo cummadaooya iyo gabhasomalie iligu jir inaiudaiomdmkstgudaadajoogto in aarankaas heer qaran ah oo lagu badbaadinayo malaayinta somai atatuswaiofwabaqaybtiis ao idaaantkuso sarsawataawn ala birwtw walaa taala cudwan kiska kaalmaysta samaفalka iyo khayrka iyo waxyaabaha ummadda wax utiraya han iska kaalmaysanayna waxyaabaha colaytanka iyo cadaawada iyo dagaalada iyo dembigelidda iyo waxyaabaha ilahy ka caroonayo nabiguna wuxuu yidhi salى الlaه عalيه waslaم khayر الnaasi aنfachum liلnaas maxamud soo faysane شhabele t v muqdisho